maanta waxaa sharaf weyn noo ah xukuumadda nabad iyo nolol ugu horeyn inaan idinkala soo qayb galo idinla soo gudbiyo salaan aan idinka sido madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane xasan cali khayre oo labadooduba salaan kaliya laaba idiin soo diraya dhallinyaraduna kaalin weyn ay agtooda kaga jirto waa sanad guuradii labaad ee shirweynaha qaran ee dhallinyarada waxaan uga hambaleynayaa wasiir khadiijo maxamed diiriye iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dadaalka weyn ee ay ugu jiraan sidii ay u midayn lahaayeen u dhiirigelin lahaayeen u wacyigelin lahaayeen dhallinyarada soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan waxaa kaloo mahad celinayaa bahweynta dhallinyarada ee soo qabanqaabisay shirweynaha maanta aynu isugu nimid farxad weyn bay runtii noo tahay kal hore markii dhallinyarada la aasaaso shirweynihii koowaad aan qabsanay waan joogay waana dadaalkii wasiir khadiija ay samaysay iyo shaqaalaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka dhammaantood marka dhallinyarada iyo wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan aan gacmaha isqabsanno horumar weyn baynu gaari karnaa waxaan doonayaa in wax yar ka idhaahdo mowduuca maanta ee ah dhallinyarada iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo dhallinyarada soomaaliyeed maxay ugu fadhidaa bulshooyinka soomaaliyeed waxay ogsoon tihiin in dhallinyaradu boqolkiiba 75 ay yihiin populationka shacbweynaha soomaaliyeed taa macnaheedu waxay tahay soomaaliya rajo fiican bay leedahay xuduudda ugu weyn iyo xoogga ugu weyn ee ay leedahay maadaama uu dhallinyaro yahay dhallinyaradu dhaqaalaha iyada kobcisa xoogga wax soo saar ee dal leeyahay ee uu ku faana waa dhallinyaro marka maadaama aqlabiyadda populationka dalkaasi uu dhallinyaro yahay dalkaasi rajo weyn buu leeyahay dunida wadamo badan waxay la halgamayaan in qoysaska lagu wacyigeliyo inay carruur dhalaan si xoog dhallinyaro dalkaasi u yeesho marka rajo weyn bay soomaaliya leedahay doorar waaweyn oo badan oo shariif ah bay dhallinyaradu ka ciyaari kartaa horumarka dalkooda hadday tahay dhaqaalaha waa cududii dhaqaale iyo wax soo saar ee dalka horumarinta waa cududii horumarinta difaaca dalka cidda maalin kasta dalka u dhimanaysa ee u shahiidaysa ee nabadgelyada ka shaqaynaysa waa dhallinyarada